Hargeisa Theater Mall waa mall casri ah oo kale si dhamaan ba agabka iyo alaabaha u baahantay ayagoo ay ka furan yihiin dukaamo casri ah oo ay ka mid yihiin soo gasho waxa harunteeda Hargeisa Theater Mall aad ka helaysaa xidhista internetka speedkiisu sareeyo ee fiber optica oo aan mid hadda mid ka go'ayn speedkiisu waa aad u sareeyo iyo cilad saarid saacad kasta leh qiimuhuna waa macquul